Ila todoba qof ayaa lagu dilay halka dad kalena lagu dhaawacay weerarro ay xilli habeenimo ah Armiiniya ku qaaday deegaano ka mid ah dalka ay colaadu ka dhaxayso Azerbaijan, kuwaas oo u dhow xadka ay wadaagaan labada waddan. Saraakiisha Azerbaijan ayaa sheegay in magaalada Ganja lagu weeraray madaafiic laga soo ganay dhanka Armiiniya muddo 24 saacadood kadib markii la gaaray xabad joojinta gobolka Nagorno Karabakh. Xabad joojinta oo Ruushku uu garwadeen ka ahaa ayaa lagu gaaray magaalada Moscow kadib kulan ay iskugu yimaadeen madax ka kala socota dalalka Armiiniya iyo Azerbaijan. Waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, maydad kala kala gurto, isla markaana maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan la sii daayo. Wax yar kadib markii ay xabad joojintu dhaqan gashay, waxay labada dhinac bilaabeen eedeymo ah in mid waliba uu carqaladeynayo xabad joojinta iyo qodobada lagu heshiiyey. Nagorno Karabakh, oo ah gobol buuraley ah oo dhaca xadka ay wadaagaan Armiiniya iyo Azerbaijan, ayay labada dal ku muransan yihiin. Waa qayb ka mid ah Azerbaijan, balse Armiiniya oo dad u dhashay ay degan yihiin gobolka ayaa sheeganaysa lahaanshihiisa. Khadr Heyba, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.